يا المشك بعد والدي راهو وحرده برك عياشة بتبالو أو كتلة دقمة دركين لي قبل كبنادر حاليا هالكن وحى كده عدي مشقة دوحو جن كدي مركي قرح للاقي تي قب مقاحية أو كتلة لي حرده بتبالو مجلة مقدشو حرده وحى كل ضد برك عيالة مدك بدن تبصنا أي هالكن دقيين أو وحى يكسر برك عين أبارتي لو كن كوي تبون كل فتى قبل هذا دلك الصومالية دولتي حلقة زجرتي أي هالكن تبودجين وقصة مسي هدبا حلقة مقاحدة قرحة أو كدعيه أيا وحا كسوغنا داد آد أفر بدن أو أبدن حمالته كواسي أو كميدا دادك برك عياشا قرح مينا أو قاتل ديجا أيا لشيغي إن قرحة أو كدعيه وحا هالكان كل انتي سيدان الله شيغي إلا لحروح هالكا إنك بدن تمر روحنا داوعيه أي كسو غارين كواسي أو لودا بولي اسبتالة دا كويا له مقالة دا مقدشو دادك ديغانكا أيا ساكي إلا إيا حالي وحا أي قربت أفدينيين دادكي هالكان وحكون نقضي أي كميد كاها dadkii degana xarada barakacayaasha badbaado ee degmada dhirkeelay ee gobolka banaadir xalay meeshan waxa ka dhacay taariikh qaraad inna lillahi wa inna ilayhi raji'un meeshan xalay markii qarax ka dhacay waxa noqotay lix nin oo dhimasho iyo sideed oo dhaawac ah aan tii ka qaadnay waxaan degnaa meeshan 12 sano inta oo macnaa inta qarax banaanka ugu dhacay way ka badan tahay الحمد لله مركي إله قرانا وافد أحد شيء كرمانيا وأي عز نتركيتا أنا شوق هذا يودي بيت نتركي بس كهل كان يا أنا كوا ضد بدنة أو ضد كحافظة ديجان كي قرابة ده لما تلو سو غرمني وقعدني أمي كان ديكني بجاجا استاجني بجاجا وحن سارني مرك غرقار كدك دك أنا وإما ذكر دك دك أنا لك رح عدي لا وعي كأروريان ما يهدا وحنا أنا كقعدني أنت سديت غفها لحوة marka laga tago maqaaxida qaraxu uu ka dhacay xalay fiidkii waxa jira maqaaxi kale oo ku tiilay goobta oo qaraxu saameeyay waxaana dadkii iyana ku jiray soo gaaray qasaare isugu jira dhimashada dhaawac dadka wax ku noqday qaraxa ayaa waxa ku jira askar ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya sida ay noo sheegeen dadka deegaanka kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ku caweynayay maqaaxiyaha la beegsaday gabi ahaanba waxaa burburay dhismooyinkii qaraxu uu saameeyay oo ka samaysnaa jingado goobtuna waxay ahayd mid ciriiri ah oo dhismooyinka waa kuwo iskaag dhow haweeneydii lahayd dhismooyinka walxaha qaraxa lala beegsaday oo shabeelo la hadashay ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay wixii dhacay xalay muddo hal saac ay baraa meeshan qarax ka dhacay waa xaafad maqaayada xaafadaha ku taala waayay waa meel barakaca oo ogtahay 13 sano la degay badbaada la yiraa meeshan wax jooga maqaayada waxa ku qaylayna waa xamaali iyo walaac iska masaakiinaha shacab dad rayid ah ku baaban meesha oo ciyaal iyo maras u badan ayaa qaraas meeno oo dhulka la dhigo waahay ayada wax badan ma isku leeyo dad fadhay oo shacab ha iska fadheen dad wadada maraayo iska hooyaday iyo dad fadhay maqaayadaha iyo dad ciyaal oo joogay banaanka waa ku dhinta wax ku dhaawacmeen laba maqaayado isku soo horjeedo maya wax gurmada hoosaas ma helin waa la qaaday waxna bajaad la saaray waxna gaari loo helay adiga madigina la geeyay isbitaalada loo kala qaaday waa qarixii ugu horeeyay oo noociisa ah oo lala beegsado xarada badbaado oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo muddo 10 sano ka hor ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee ku dhuftey 2011kii gobolada dalka Soomaaliya Zakariya Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha